mashallah tabarakallah warkaysi xasuus aniga saaxibtay mashallah caaw waxaan kusugana maatan maamuun bi marayaan nolosha isbeddelka leh marka maalin maalintii si xigta way sii waayeeloobayaan mar buu ku sii xigta oo la sii weynaanaya nolosha waxtiiba la sii fahmaya horta labada habloodba ni uu dhererka muuqa macnaha isushabihidda farxadda kaftanka waxaad mooddaa in laysugu talagalayba السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلاتو عنا ونكسن إدري هاتي بأخيارتي برشدي اللي يقب بهاري شورو دوادا أخيارتي غالي قاها سبسكرايب ليك شير كومنتان لو داقا حقا وصنا وعصور لقيا كنال كينا لبال لنكي جيسا ساقنا صواب بوغدا سبسكرايب صوت سارة وما هتسدين كاسين وريق دونا حوق وقبضنا عصار دونا انتا كدب واحد نوو دي مقال رمتي عن هذا الكرينين وان ارانكرا والله يابي دونتان اما حقنا عكرنا قد دونتا وحيا بس صبرايس oo suudiin tii dadmada waa hagaag hadaba muqaalada ayno wado waxa kamid ah in shaadiye sharaf iyo nidir neerus halkan aad baan uga salaamayaa labadoodaba kaliya la baydilayahay in waxa ka dhixiye loolan adag xaga media macnaa ayagu magaalada wada jooga waxaan ahaayeen saaxiibihi adduunka macnaha Soomaali balse qadaafa yar ama khilaaf yar oo dhaxmaray dirti u kala gaabsaday hadaba heshiis lahaale ayaa dhacay waxaana sabab noqon kara kulankii ay ku kulmeen Abdaskiri TV oo gaaray 1 million subscribe oo isagana hambalyo aanu direyno maadaaba labada hablood ba yihiin laba hablood Abdaskiri runtii aad ugu soo garab muuqda kanaalkiisa xafladiisa ama farxadiisana aanu kala hadin taasi ay ku kulmeen labadoodu bal hadaladii is weydaarsadeen bal waa kane bal ila taawada حسوس أنا جي صاحبتي ما شاء الله عاو حم صغرنا هاي عدا أسكري تيوب سوون مليون كه صلوا على صحب مالية واقع صح صلوا على محلي هاي محلي هاي واقع أنا أني نديرو ضد كلا دير مني بود عمل أسكري كهلا ديقو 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 waxay ku soo gabagabeeyeen hubka hala dhiga anaga iyo nadiira bud amana isku halkaagne mid raad waxaad ka dareemaysa xasuustii qarniga ay tiri shaadiya sababtoo ah muddo badan ayaa sidoo kale aan faraxno ama sidoo kale wada joogno ka soo wareegtay taasna waxa ay sababtay in dad badani ay dhinacyo kala duwan ay runtii u adeegsadaan hadaba waxa ma kala iskala yimaada life-na way ku balameen life-kana way arki doonaa waxay ka dhigaan iyo sidoo u ciyaaraan ba waxa leeyahay markii wad hambalyo wad guuleysatay baan leeyahay wax lagu farxana weeye habla saaxiib aha oo in badan asxaabaha oruntii maantana heshiiyey ama odayaashu soo hab noqday ama Cabdiaskar soo hab noqday anyway hadafkii ujeedadu waxay ahayd in la iscafiyo oo la walaaloobo aad iyo aad aynu ku socono bal muqaalo kale soo wada duubeen horta labada habloodba ni uu dhererka muuqa macnaha isushabihidda farxadda kaftanka waxaad mooddaa in laysugu talagalayba marka saaxiibo waqti badan iyo waayo badanna soo wada qaati weeye dad badanna kulli way sugayeen in badan inay heshiiyaan anaga ku ka marka saaxiibtinimadu waa waxaan la hurayn saaxiibtinimadu wax aad u qaaliya kulli waxa kala geeyay inay tahay wax yar bisidaaba suuragala sababtoo ah dumarka badana way tiri iyo way ga tiri iyo way ku tiri iyo waa layga yiri iyo waa layga keenay iyo waa ka tiri iyo way ugu waxaasay badanaa isku qabtaan marka wax yar noocaasay dhex yaalleen ba laga yaabaa
wixiina kulli maanta labaduba waa hooyooyin waxay noqdeen maanta dee murugooyin bay noqdeen shalay hablay ahaayeen maantana maamooyin bay marayaan nolosha isbedelkaa leh marka maalin marka sii xigta way sii waayeeloobayaan mar mugu sii xigta waa la sii weynaanayaa nolosha waxa tiba lasii fahmayaa adduyada waxa tiba lasii fahmayaa marka waxaa leeyahay keep going guulaystaa idin leeyahay dee waa idinkaasaa idin leeyahay laakiin heshiiskaa kolley ama iyaga isku gartay inay isku yimaadaan mid ka mid a ama cid kale unba ka shaqaysay waxaa laakiin sharaf iyo dadnimoba ah in iyaguna labada dhinacba ogolaadaan inay heshiiyaan oo isku soo noqdaan ay walaalnimadoodii soo celiyaan qasab maaha in lasii wada joogo qasab maaha in lasii raacraaco laakiin muhiimadda wax weyn walaalaa la noqdo in la iscafiyo in qof waliba hawshiisa oo wato wixii hawle layskaga baahdana dad saaxiibaaba layahay layska caawiyo oo layska garab istaago aad iyo aad baa u mahadsantihiin intaynu muuqaal muuqaalka ku xukulmi doonana xadiga ka tegayaa sidaa iyo amaano allah bay bay. أنا يوحى تهاي قوب ليذا.